gudguuda wax kale ka sheekeyn maayo wuxuu ka sheekeynayaa uun wuxuu kaga duwayay kuwii hore halka laga tirinayay waxa weeye waa kii aniga iigu dambeeyey 1999kii ayuu ahaa munaasabadda uu ku soo baxay ama duruufta ku xeerayd ayaa dhalisay oo ahayd halgankii ay dadka soomaaliyeed ku jireen oo kow u ahaa dadka soomaaliyeed halgan noocaas kow buu ahaa markaa halgan muxuu u baahan yahay iyo shuruudaha lagaga bixi karo iyo khaladaadka soo geli kara ka digtoonaantooda midna waa aqoon iyo waayo aragnimo iyo waqti looma lahayn cadhaa lagu soo dhaqaaqay iyadoo waxba lays weydiin waxba laga shirin waxba lagu heshiin cadowga laysla meel dhigayuu noqonayaa sida loo dagaalamayo aan laysla ogolayn cidda lala dagaalamayo iyo waxa lagu dagaalamayo gooldaloolada iman karta ee hakin karta sida loo awdayo hadday timaado sida loo saxayo wax cusub oo ummadda culays iyo wixii ku dhacay uunbaa soo dhaqaajiyey si gobanimo halkan gobanimado sida looga baxo ama loo maamulo ama loo wada dee kow bay ahayd dee waxay socotaba laakiin waxay marka waqtigii ugu kululaa ee ay wax kala cataadeen wuxuu ahaa sanadkii 1988kii markii la galay dhinaca gobollada waqooyi magaalooyinka waaweyn la qabsaday ayaa ay si fiican wax u kala cataadeen laga yaabo gabayadii hore ee muddada 9-ka ama 10-ka ama inka badan marka jabhadihii dagaalamayay loo ego soconay dagaalkii soconay dagaaladii soconayay guubaabuun bay ahayd maansadii lagu taageeray ka kacaay sidan hala yeelo waxaan hala qabto hala dagaalamo laakiin markii si buuxda loo dagaalamay magaalooyinka la galay waxaa soo baxday dhaliishii dagaalka dagaalkii baa wuxuu inaga noqday dagaal yacni wuxuu u dhurtay ama u dheeliyey sidii kii iska qabaliga ahaayo inagu dagaal waxa dagaal waa dagaal hubka hala soo gurto hala yaaco hala dagaalamo yacni inay fikraddu intaas ayaad moodaysa aanay ka baxsanayn laakiin dagaalkani dagaal gubanimo doon inuu yahay waajibaadka laga sugayo la doonayo uu isagu ku socon karaa inay intaa ka badan tahay marka markiiba saasuu u dheeliyey markaasaa la yidhi karaanigii iyo macalinkii iyo kii p h d-ga ahaa iyo kii rofesoorka ahaa iyo kii askariga ahaa iyo kii caynkan iyo kii cayn kulli garba siman dagaalka dagaalkii waa maxay qoriga markaas waxaa baylahay intaasoo laamood oo miisaanta ama dheeli tirta qoriga siyaasaddii iyo robagandihii iyo haddii la kadhigo warfaafintii iyo maamulkii iyo sidan iyo nidaamkii iyo disibliinkii iyo arrimahaas oo dhan waxaanusaa qaar baa loodhan jiray bal idinku yaro joogo qolyihiinan jaamacadaha ka soo baxay bal waxay isku daydaan inaad bal maamul dejisaan bal idinku qoladiinan caafimaadka iyo dhaktaradu oo nin weliba yidhaahdaa omaanaa la doonayaa hadhowto dagaalka marka la galo in la iiga sheekeeyo iga walaa yeelayna qorigaygan qaadanaya matalan an marka aynu leenahay baalka wuxuu inaga noqday sidii uun tii aynu inagu sidaynu dagaalka u niqinay ninna wuxuu yidhi la iga sheekeyn maayo waxaanina wuxuu ku leeyay waa macno darro meel fadhiiso wax xariiqo haddii ilahay ka dhigo maarata ku habsaan culayska xabaddaasaa la saaray laakiin xabaddii dhaliil baa ka timi waxa banaanaatay kaalintii siyaasadda iyo qaybaha kale aan sheegayo ayaa wax gufeeya weydiin laakiin dhinaca kale ee lala dagaalamayay intoo dhan wuu isku waday robagandihii iyo lacagtii iyo siyaasaddii iyo qorigii iyo wixii iyo tabihii iyo wixii oo dhan dabeetana inta qalabe uu isticmaalayaa ayaa waxay ku soo dhacaysay qorigan keliya ee xagga kale lagala jeedo markaasay ku noqotay culays aada u fara badan qorigaa keliya oo dee wixii kale ka hor joogsan lahaa ama dhinacooda ku qaybi lahaa ayaa meeshii ka maqan dabeeta waxaabay ku dhawaatay yani waxay keentay taasi dhaawac fara badan waa loo baahnay dhimasho fara badan waqti dheer mashaakil fara badan ayay la timi dabadeedna markaasay sii muuqatay haddii markaa guushu dhalatana in markaa ay xataa dhaliishu ay saamayn doonto guushaa
دلانيسا ايا ورور كاس ايا مقضي ادان اوغا فايديسن دغالكو واخ ويار متي خبر لا جوغي اي هوس واخ لو تيرينيه اما هادلكا اي غبايغا اون اي كو كوبنيد اما حتا سنادي هوري هلغنكا waxa marka aad adigu si toos ah ugu dhex jirto iyo marka aad ka yar baxsan tahay waa kala laba sawirka aan meesha u dhex taaganahay markan waa halgankii oo aan u geed naga qarinay waxa dhacay oo marka qaar kood mas'uuliyadda iyo maamulka wax ka hayno oo marka ay si fiican kuugu kala cadaadaan halka ay wax ka xun yihiin iyo sababaha iyo cidda ka mas'uulka ah aniga kulliiba markii ugu horeysay ee aan si fiican u sawiro waxba uun gabayga afkaartii markaa iga baxday dagaalka ma oranayo halkan baan ku soo koobay laakiin aan si fiican gubanimada waxay tahay waajibaadka gubanimadu doonayso ninka kali taliyaha aynu maqlay dictatorka aynu maqli jiray balse war ku leeyahay wixii buugu qori jiray ama shariidad laga akhriyi jiray ama de matalan kii maxamed siyaad barre aanu dhex joognay de waanu ka yar baxsanayno weli waxbaa noogu dhinnaa laakiin marka kan si toosa waa cidina noo werinay cidina noo sheegayn laakiin aanu anagu dhahay ku arkayno ay wixii noogu muuqdeen markaa weeyaan marka ma aragtay laga yaabo qofku habkiisii hore ee wax u oran jiray habka duwan inuu yiraahdo waayo iminka bode practicality waa la garanayaa practice-ku uu ka dhow yahay ama uu ka cad yahay theory-ga iyo wixii markaa ma aragtay aad sida kale u haysato qaybahaasu gabay uu ka hadlayaa waxa weeyaan dhaliisha haddii gabayadii hore lahaayeen ka kacay hala dagaal galo kale wuxuu leeyahay hala dagaal galo laakiin sidaas haloo dagaal galo yani dhaliisha kuwaasaa jira hala saxo haddii kale socon mayso warwar buu muujinayaa sidan hadday kusii socoto oo aan la sixin qaladaadka jira inuu dhaawac imanayo aan loo baahnayn inuu imanayo wuxuu sheegayaa gobanimadu inaanay waajib qof ahayn inay waajib ummadeed tahay marka hadduu yiraahdo anigaa keligay gobanimadaas ama halganka anigaa keligay laabta u dhiganaya oo waajibkaa ka soo baxaya halkaa waxaanu garanaynaa markaa in waajibkaasi lumay waayo howlaha nolosha ka jira ayaa waxna qof lagu hallayn karaa waxna qofaf lagu hallayn karaa waxna ummaddoo dhan lagu hallayn karaa oo aan ilaa ummaddoo dhan isugu timaado inta waxaa wadalahi ilaa isugu timaado aanay waxba ka suuroobin waajib nolosha ka jira gobanimada u weyn baadidoonkeeda ama adkaynteeda iyo ilaalinteeda haddii aanay markaa ummadda wadalihi haddii markay baadidoonka loogu jiro ka wada qaybgelin qorshaheeda iyo taladeeda iyo hawsheeda marka la helana hanashada aanay ka wada qaybgelin waajibkaasi halis buu ku jiraa haddii loo socdana in lagu guulaysto waxaa laga yaabaa inay dhaawacan loo baahnay la timaado ama waqtigeed u dheeraado haddii lagu guulaysto ay dhalatana oo aan la wada aan ummaddu waajibkaasi aanay haddii ilaahay ka dhigo nin waliba intiisa kusoo biirina inay dheelido ayay u dhowdahay inta uun maaragtay wax ka soo qaadka leh ee ugu weyn waxa weeyaan waajibaadka gubanimada oo ah adna intaada la kaalay adna intaada keen xaashow keen abubakar gaariye riraash aniga markaasay wixi wax laysku dardaray awoodo laysu geegeeyey maskaxo laysu geegeeyey talo laysu geegeeyey gacan laysu geegeeyey laakiin haddii qof iyo qofaf laga sugo arrintaasi inaanay waxba in waxba ka soconayn haddii wax ka socdaana waqti dheer jiitan iyo burbur iyo dhaawac culus ay keenayso qaybta ugu dambaysa waxaa iskaga hadlayaa aniga waa maxay waajibkaygu ummadda aan ku dhex noolahay mar haddaanay meel wada joogin ama wax wada aaminsanayn oo laga yaabo inay qaar waxaan aaminsan yihiin qaarna sidan wax u arkaan qaarna sidan kale wax u arkaan qaarna sidan wax u arkaan dhinaca aan anigu sida ay wax u arkaan la qabo mooyaane inta kale dhaliil bay u arkaysa mar haddaana iyadu si wax wada arkayn inta aanu isku aragtida nahay mooye inta kaleoo dhan waxay odhanaysaa waad khaldantay waxaad ugu muuqanaysaa de qof khaldan moogtay wuxuu aaminsanay mar haddaanad la aaminsanaysa hadduu qabiil aaminsan yahay waanad la aaminsanayn waad dhaaliilan tahay haddii iyo wixii la mida marka anigaa naftayda kaga hadlaya talo makaasaa noqdaa shantaba ma noqon karayaa jawaabta waa maya haddii aanan shanta noqon karayn markaa ka ugu waxtarka roon leh
ayaa dibarka loo baahan yahay ayaa loo baahan inaan noqdo maasada waa la wadaagaa qofna lagama sugo halkan annagu dee qaabkuun baanu dadka ka badinaa marka loo eego aanu gooni u leenahay laakiin fikradani weliba wuu nin weliba fikradda wuu sheegaa ama fikradaha wuu sheegaayo inta fikradooda kan ku jirta dee qof waliba waa intaasoo laakiin hadal caadiya uu ku sheegi karaaba qoraal ku sheegi karaa jira marka mar haddii la wadaago waxaan jeclahay intaydana inaan qaato intiinana idiin dhaafo mar haddii dadka caawa halka fadhiya ayagu weliba gaar ahaan yihiin dadkii suugaanta hadii ilaahay ka dhigo maarata xulkii suugaanta intii laga heli karaya caawa ama laga haleeli karayay oo markaa waxba ku talax tegi maayo inaan dee maaragtay macneeyo oon erey bi erey u dhiga waxaan isku dayayaa un halka aan israado alle halkaas waa lagama maarmaan inaan macneeyo intiina waa diin dhaafayaa markaa sidaa ku talagala okay marka koley beritana waa waqti shaqo waa la shaqaynayaa ma rabno waqti dheer inaan dadka halka ku hayno xidhiddaasuun baa looga jeedayay in laysla ogaado in barnaamijkii caawa xidhmay halkan waxaad ka arkaysaa siduu ku bilaabmayaa waxa weeyaan dhinac naf qura oo iyada dhexdeedii muran ka jiro oo marna u bogaysa nabarka ku dhacaya nidaamkii lala dagaalamayay marna ka xun sida uu ugu dhacayo inay si fool xun oo aan loo baahnayn yacni inuu meel qalada ama si qalada inuu u dhacayo oo abaartii toosnayd aanu ku dhacayn marka waa adigoo labadaa sawir isla mar keliya wada daawanaya sawir wanaagsan oo lagu farxo oo dee ninkii oo ay xabadii ku dhacayso yacni xabadii oo la riday ummaddii oo haddii ilahay ka dhigo isku baabinayso dagaalamaysa laakiin ay dhinaca kalena adigoo ka milicsanaya hadday waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasi jiri lahaayeen way kasii ficnaan lahayd haddii loo wada joogi lahaa haddii loo dhan yahay hadday siyaasadi jiri lahayd haddii maamul jiri lahaa haddii probaganda iyo hadii iclaam waxaan la yidhahdaa ay jiri lahaayeen haddii waxaan iyo waxaan iyo wixii maaragtay ay jiri lahaayeen marka waxaad arkaysaa naftaas oo marna faraxsan marna murugaysan ku faraxsan geesinimada la diiday gumaysi in la qaato ka xun inaanu qorshihii lagu guulaysan lahaa aanu dhammayn ayay ku ambabaxaysaa marka warwarka qaybta horea ku tusaysaa gedgedoonka maankiiyo qalbiga gucasho soo boodka xaajada garlayliga jarti iyo gunuusaluugeyga gibladi iyo mashxaradayda iyo farax lagoohayga ganduudkayga taahayga iyo gooba xararkayga gurmadka iyo haloosiga taxmiyo guluf alooskayga gamacliida reenkayga iyo jiifgalgaladkayga goobyaalka cagajiidka iyo meelka gabargaalka gucle orodka seeraarka iyo geelandirirkayga waa wax iswada diidan gucle orodka seeraarka iyo geelandirirkayga haddaan geestan eegana cabsida gaarkay igu raaran gabranaanta quulaalliga iyo malagorfayntayda gadoobnaanta yeelkayga iyo kala gantoobnaanta qalabkan ku dagaalamayay sida uu kala dhiman yahay wixii gantooban ama gadoobani waa wixii aan dhammayn ee waaxi maqan tahay gadoobnaanta yeelka yeelkuna waa waxaa la yidhahdaa waxaan berigii hore xoolaha lagu inta xoolaha lagu waraabiyaa la odhan jiray yeelka si wadaanta qabaalka haddii ilaahay ka dhigo maaragtay qalabka wax lagu waraabiyo ayaa waxaa laysku yidhahdaa yeel marka halkan sidaasuu kuuleeya gadoobnaanta yeelkayga qalabkaygii dagaalka oo kala dhiman gadoobnaanta yeelkayga iyo kala gantoobnaanta kala dhinaanta qalabka aan ku dagaalamayo garabli-ida soorkayga garabli-ida soorkayga iyo gooninimadayda ummaddii unbaa la kala qaybshay waayo waxba heshiis kumay ahayn qolo waliba marbay iska soo dhaqaaqday dabadeedna iyadii unbaa qaarna xagga ka jeesteen qaarna xagga ka soo jeesteen waa intii xagga ka soo wada jeesan lahayd ee markaa maaragtay mar qura gacanta wada saari lahayd iyadii unbaa maaragtay marka sidaasi u leeya garabli-ida soorkayga iyo gooninimadayda goofka iyo xabaalaha shixnadan godadka buuxbuuxa cagta go-aan lugaa iyo gacmaha gabawarduugoobay naafada garbaha kaashatee sumucu gaagaabshay geerida shinkeed dhaaftay iyo guri dambayskayga ha socoto uun ciidankeena ciidankeena halkan ka soo guraa inankii geela la joogay kii barkada la joogay kii dukaanka joogay gee uun goobta gee ilaa la soo gaaday guri dambayskii yacni waa ayaan darro weyn waxaan hubaa dagaalkaasi inta ka saari lahayd soomaali inaanay kaba badnaateen konton kun oo qof
ولكن أما لباتن كن أو حبايسن أو ندامسن أو غرشة كتغان لكن بوح ماش كده بقي كان كده بقي وحتى ما قالوا ينكي مركي لغب صدي حبدي دعيسي يعني داو روحو انت بدن بكيمي مركا ما قال دي لقالي عولي سال لوبا هنا إلا ساري أي, بو... أي كنت ألا باتن كن كشاء ما صدن كن دي قوة يدي بقوة دي ستبين إيسا مكتي يدي ستبين إيسا حبدا صورة عدابا كنتم بيدي ليسا هلكي حتى يشان كن كشو دي بركي صورة عدابا لقالي يابو إنو قف إنو قف لمن الله عقتا قوان لغا إيا قعمها كما وردوغو بينا فذا قربا كاشتي سمعو غا قابشي غيري داشن كي دافتا إيا قري دنبا إسكايغا قودات سيغي إيا هيغا غرر تلو جيسا كل حدان ودنه كو غررين غيدا كو يري غرسو وانا كل حدلا إيا غعال كيو هيد غرسو وانينا نصاحب ناي أيام كو هالقف سري نفتا قروري هيدي هدي غلو دا لايستابتو نفتا قروري هيدي هدي غلو دا لايستابتو كيستي دا وافولي نكي قوب كساهدي gudoon dhacayna waa doqon ninkii gaaru faashaday guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta sii guray gobanimana waa quus ninkii gowska dhaafsaday ummad geeska loo tumay habeen gucasha soo jeedo haddii aan tashiga loo golayn amase gaashaanka fallaadhiya gabooyaha haddaan godobta loo taaban iyadoo gadoodiya hadday fadal garmaamayso hadba nabar gataatiya hadday gebi dhac tuuriyeyso galladeeda oo dhow hadday gaari kari weydo inta gudashadee tahay hadday geysan kari weydo iyadoon garaysnayn haddii gacantu ay daasho gamaarshaa ku dhaca amase way gabax tidhaahdaaye gabashay liqdaa amase way gamashi luutaaye way kala guddaa amase way kala go'doontaaye way isgawrisaa amase way feera gurantaaye guushay nacdaa amase way gubasho oyda mar haddii dad dagaal loogu yeedho ilaahdo soo kac waynu dagaalamaynaay aan qorshe lagu dagaal gelin oo aan talo lagu dagaal gelin oo aan maamul lagu talo aan lagu dagaal gelin yaan taasaa imanaysaa inay gacantu daasho si waduun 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 marka dambe inay marka dambe ilaahay ka dhigo maaragti daalayso dabadeedna ay ka xumaanayso inay haddii yacni ma garaysanayso waxay arkaysaa waxa hortaagan inay ka adag tahay laakiin kaad kaan mayso marka la waado waxyaabihii ay u adeegsan lahayd inay kaad kaato dabadeedna gacanta daalaysa marka dabada waxa laga yaabaa inay gobanimada iyo guusha iyo wax dhanba iska nacdo way taa war meesha waxba ka suuroobi maayaan inagu kala wada hawsha waa lagu daalaa mar haddaan hawl sideedaba haddaanay habaysnayn oo qorshaysnayn dabadeedna iyada iswada tuhunto reer hebel baa sidaa yeelay iyo reer hebel baan dagaalka ka daacad ahayn iyo cali baa lugta jiidaya iyo ninkana sidaa yeelayo markaasaa markaa shakigo yani markaasaa colaadda dhexdeeda u soo duurtaayo cadow beeraba ka dhex abuurma dabadeedna taasi halkan mar hadday goob dagaal dhexdeeda ka samaysanto dee kii lala dagaalamayay waa la ilaawayay waxaasina waa uun maamul la'aan iyo qorshe la'aan iyo tala la'aan inkastoo guddoonkii burburay loo gudcuraa joogay inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday inkastoo guddoonkii burburay loo gudcuraa joogay inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday inkastoo guddoonkii may inkastoo go'aankii dulliga geesinima diiday inkastoo guddoonkii burburay loo gudcuraa joogay inkastoo geeyigu waa xurmey inkastoo geeyigu waa xurmey gaarka lagu meershay inkastoo gagaabkii cuslaa garan garduul duulay xaajada gudraaca leh haddii loo gabala eego sida ay u kala geysan tahay way gundheer tahay kol haddaan garaad lagala hadhin gala bashee geeda inta maa ku gaajaysan yahay guuli waa weli inkastoo aan ku faraxsanahay inaan nidaamkii ku talagalay inay tiisa noqoto inkastoo la diiday oo la yidhi maya nolol caynkaasa geeri baanu ka xignay inkastoo la yidhi maya oo markaa gacan loola tegey haddana arrimaha wax ka soo qaadka leh haddii dhinacooda la eego ama la xusuusto xaajada gudraaca leh haddii loo gabala eego kol haddaan garaad lagala hadhin gala basheegeeda inta maan ku gaajaysaya guli waa weli macna kuma jiro nidaamka haddii la burburiyo oo aan kii bedelayay oo dhisan oo habaysanay aanu dhisnayn yani waxa weeyaan kanuunbaad ka soo qaaday mid kale oo aanad ka warhayn oo aanad waxba heshiis kula ahayn oo aanad wax garantiya gacanta kaga haysan oo meeluu la mari doono aanad ka warhayn waxa isbedelaya uun wacaliya jaama
مرحتانو ماركتي مركا خريبا وار مخاينو هيشيس كنا هي مركا اينو نيكا ريدنو وا اين وخي بديلاي او ديسان او ليسكو اوغيو لاغو هيشيسيو لاغو ودا قناعسان يهن وين اي جيران حداري جيرين اديغا وخالاله وحادون واد عارا بربوريسا او نيكي ماركتي كوغو نوقداي هدي الاهي كديغو ماركتي ان هلكان كو فاريستاي اون باد كو عارا بربوريسا مالينتا ريدو لكن اوجيدادي دغالكا لاغا لها مرحتاناي سوغناي وي او دوودahay مر لبات اني سيبتو سيداس يولي حاجته كترا عليه هدي لو غبل ايغو كل هدان غراد لا قالا حريد قلب شي كده انت ما كو غاجيسي غولي واولي كشي غايغا وي دقن يحيين كاسس كي قبي وحان حسوستا حمر ايوب مغالوين كا اوردن دد اما فيلم كا سو بحي اما فيلم كو سودا ama usoo safray oo dukaanka ku socda ama maqaayad shaah soo toontay ama soo casho toontay ama baabuur wado oo xaas ugu xoojinaya ayaa inta la qabqabto la soo ururin jiray saddex maalmo oo xiray yar inta lagu tababar jiray berbera laga soo rogi jiray maalinta afraad ee dagaalka la soo gelin jiray ninka dagaalka la soo gelinaya waa kuma waniki sekorta reerkiisa uu soo toonay ee guriga ka soo baxay ama hadii ilaahay ka dhigo maartay filinka sida caawaad soo daawatay dabadeedna kasta lagu horkeenayaayo cadow lagaaga dhigaya lagu sawiray waa ki ay ahayd inu xaga kale soo jeesto laakiin ninkii aad adigu wax ka qabay godobtaada qabaysa wali waa fayow yahay xamar buu wali fadhiya xaqtini ma gaarin wuxuu ku soo cilaanad adigu waxba kulahayn oo godob kulahayn ayuu cadow kaaga soo dhigayo maalin walba inta suuqa ka soo xaabiyo lay horkeenayaayo laga yidinaya la soo raafay oo isbaahan dagaalka niyad ku iman badheer ku iman ku tala gelin ayaa la keenayaayo kaasay rasaastaydu ku dhamaanaysaa iyo awooddaydii iyo energy-gaydii iyo waxay gooyay dharo markaasaan inaan wax leenayo ana u qaadanayaayo isla wali waa nin dalkii ka taliyay mar walba uu ku soo xaabinayaayo dabada tara wax isla bas beelaysaano way ku daalaysaan mugti waayo mar hadduu wali dalkii gacanta ku hayo ee uu keenaya ciidan maalin walba uu soo helaya maalin walba rasaas uu soo helaya dawladda jiraab ma aragtay siinay marka tabay u baahantay wax waxa ka duwan bay u baahantay in loo adeegsado marka la doorayo nidaamka ritalisa in la rido wax kale oo aasaasi ah jiro oo la adeegsado mudti waana haynuun intaasan dilay maantana goobta intaasaa ku dhibatay maantana halka intaasaa ku dhibatay erey gara hadii loola tago erey gara hadii loola tago godol ma waayin hadii raga la ii keenayo xidhiidh lala sabeeyo leedahay magaciin bii waayay waynu wada dulmanahay isu keen keen oo aynu halkan ka wada jeesan oo aynu waxa iyo waxa iyo ujeedada ku wada dagaal gal inagoo taa iyo taa ku heshiisa mabay diideen xaggana wuxuu uga sheegi jiray oo meed ogtahay nimanka dagaalamaya haday ku qabtaan waxaan nimanka afka soo marinay runtii ayuu xataa isticmaali jiray oo oran jiray ragay waxa ku sameeyaa buu ilaahay hermaarag ama intay ku gowracaan oo ku qabtaan oo ku jarjaraan oo waslad ku jaraan ayay hilibkaaga intay karsadaan bay cunayaan waa taa tan loogu sheekayn adigina wax xiriira kama hayo ninkii iyo wax beenina iyo wax cadeyna iyo waxa tahay adigu moogtay kama hayo dabadeed wuxuu soo jiray intee mar hadii ku xagga ka soo jeedaad u caarad lahaydna taa lagu sheegayo wax warana aanad ka hayn xagga dambana xabad lagaala fadhiyo teega adiguna maxaa kaa galay ku miisoon wadde niyad iyo ugu dagaalamayna naf baa haystay moogtay kakaas hor jeeda moogtay erey gara hadii loola tago godol ma waayeene gargaarkoodu wuu dhimi lahaa guuldarrada taale lafagerina way jebin lahayd maalin gudaheeda gobanimana way dhalin lahayd loo gudboon yahay gacalnimana way hubin lahayd aan la goyn karin weli gumucu meel bayrsan buu gowda ku hayaay gariirka maqlaysaan ka dhow goobahan rabay garqaadkeedu waa lixsan yahay waana gudayay garar loo maleeygu ku riday guura socodkiye guudkeedu waa wada fin iyo gaatir iyo booge hadday gooli baar tahay waxaa gabay raggeedii guyaal iyo guyaal bay rarteen gocorro shaydaane iyadoon goblamin baa haddana geela loo hadhay goldaloladeeda ka badan galalka ciideedii gelin looma wada sheegi karo xaajo geeda weyni gowdiidka iyo quusta waa lagu gumoobay kul haddaan hilaab lagu gudbayn giriftan mooyaane gabgabteedu waa xubin intay gowrac leedahay geediga cagaa daaliya lagu geeyooday gubuxsiga maruun bay tirsiga meel ka soo geliyey gargaraaciddeediyo haddeen geedka didinteeda
حالا سمايا فديقوم با أقول لي تي هدي ما تعاني هباي سمين أو حبك هو شيء سهين أو أي كلا قوبان تهاي أو كلا قيب سنتهاي كي كدا شيء باسيد أو كلاي وحكلا قيبي هدي لا يكديقو كو إيجاي نكن عاد وجي كو داوري متعلم كيدي سياسي كيدي بوها أنتي إندها هو نقول لها يا هدي إيه دل الله ينو فول حما يدل من لقو سمين يا نكدا قالا من لهيدا دتك وحشي كلهيدا مدين لهيد ee hadii alla ka dhigo maareeyay dagaal gelin lahayd ayuun baa loo adeegsaday oo kala qaybisay in waliba qoladiisa yiri ugu soo daba fayla dabadeedna ee qorshihii maxamed siyaad barruun baa suura galay markii qorshe beeniya oo ka heer sareeya loola lagu gudbi waayay ayaa isaga kiisii socday marka haday maanta xaraash tahay oo maalinka maanta maalin banaynu tuu yimaado wuxuu doono ku sameynayo waxa gabay rageedii inaan kay dhashay iyadoo iskuulka ku dartay wax ka bixistay korisay ku tacabtay وأي كي كو أرسن لهيد إيه إسكاجو جود بلها ب محمد سياد برئي في علا دي سك أو كلا إسكاجو جود بلها أيها كباي كي با كالين تي سمرنت وحن أوجا هيد مانتا تي تبوتي كل يوم حلاجي يابا ونسير الحوجا قالوا هاي لوجا ما هاي أي أن ترى دمانتا سومالي كتاعن شعب كمو جيسن إن وحا كم مسؤولة سياسية هي متعلمك والله بدي إندها ونقول لها ummadan midayn laha in ay wada dulmay yihiin u sheegi laha inay wax ka wada maqan yihiin u sheegi laha cadow qura inay leeyihiin u sheegi laha labadii ay ummadii kaga bixi jirtay sida caadada looga bartay taariikhda kaga bixi jirtay dhibaatada ay ku guuri jirtay adeegsan jirtay labadii umbaaba malikulmowd ku noqday sida taariikhdu hadhowto ay qori doonto garashadu haday ruuxdu waxaan u soo galeynaa bal haddii ninka kali taliska la yiraahdo ama dictator ka inuu naqaano sifooyinkiisa oo aad uga muuqday arrimaha aan ka sheekeynayo halganka dhexdiisa garashadu haday ruux la tahay suu u garanayo garaadkiisa suu qabo haddii loola garan waayo gardar ruux u qaataa ninkii yiri garaadkiisa xaajadu markay gobooda iyo gowda culus joogto keligii ninkaa shaantay uu gola ka fuula adiga waxa lagu yaqaanaa ninka kali taliska ah maalinta arrintu halka ugu culisay ugu halisaysan marayso ee ay ahayd inta la isu yimaado in la faaqido oo la lafa guro oo lagu guulo oo lagu dhaxo oo lagu xiqo oo lagu daalo ayaa saa loo soo fadhiisanaya markaas oo baa waxba hadlina soo arrinta tan iyo ka hadalkeeda iyo xalkeeda ma aha sidaa iyo sidaas gola ka fuulka waxa la yidhaahdaa waa adigoo imika xaashi halka iska fadhiya leedo xadho waxa lagugu xukumay inaad imikada gabay tiriso aad imika alifto dabadeedna waxaa ka soo dhiiqay uu yidhaahdaa waa waxaanu xor yeelanay dee waa nin cunaa la qabtay ama sida yeel ama sida yeeliyo wax waliba ku talagal bay ku qabsoomaane waxa weeyaan kalitaliska waxa lagu yaqaanaa had iyo goor wuxuu soo jeediyaa talooyin aanu aan laga fakerin oo la shiilin oo la tijaabin oo had iyo goor wixii soo dhigay wuxuu yidhaha si fududoo maaragtay hadhowra isbixi weyda mugti xaajadu markay gobooda iyo gowda culus joogto keligii ninkaa shaantay uu gola ka fuula si fududuu buu isaga yidhaahdaa talada hadalka uu yidhaahdaa gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaye labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelaya kali taliska deenna yidha ma ogolani yidhaahda waynu gudboonahay aan iska barbartaago waa inuu nin waliba xagga dambe uun durbaanada la tumayo iyo waa inuu xagga dambe uun ka maqlayaa laakiin dee ma ogola dhinacan iyo dhinacan cid barbartimaata gadaashiisa uunbaa durbaan laga garaacaye labadiisa geesood ma jiro ruux ku gelayaay arrin lalama guule ee warkuu gura yidhaahday dadka wuxuu u gacan haadiyaa qof iyo gaarkiisii gogol wuu ku shaashoonayaa loo gudboon yahay gendi iyo dhukaan buu qabaa cudurro guumeyde sida guray fallaagoobay buu gooni joog yahay kol hadduu nin mowd lagu gudbadaytiisa uga guuro xil uunbuu guddoontee ka bayl gudashadiisii seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabi afrika waxay ku cuntay marka ninkii taga ee xididaysta uu meel walba haddii ilaahay ka dhigo maaragtay uu haddii ilaahay ka dhigo lugashado ay ruuxruuxiddiisa iyo gelgelidiisu adkaato markaasuun bay isku waafaqdaa inuu xun yahay intaa uu dhow yahay ama uu wax laga qaban karo ee ay fududahay waxyeelidiisa iyo rididdiisa intuba heshiisku ma aho inta iyaduu murmayse midnaleeya waa wanaagsan yahy midnaleeya waa xun yahay ayuu jiidanayaa tegayaayo maalin wax ka qabashadiisu ay aada u adag tahay ayaa laysku raacayaa inuu ninku kharriban yahay seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaabiye garaayo cuunkii nin hadduu tashiga guuta faran kari garaanaysto inteenan maanta halkan fadhido oo tala wada leh oo la yidhaahdo talada ummadda intiinaasaa wadaaga bal ka warrama
وأنا هذا أدب إنتي نسكة هردة تجا أو إنتي لا ينوع هذا تراي أنا أكون فلانة وأنا هتنتي هنا أنا جوني جور سجى لين هدو تشيكا جوتا فران كلي جانا أنا يستو قرا يعون كي يشيني دا قرو عيادا ديرتا قريا لياشي فلا لغو مغورانكا قمرتا إيا ماچينتا إيا جيدحون كي يتوكا قنقو نافكا إيا مارتا إيا قعور كاان قولين كنينو قران قرا هدو قوبي سقو كينو قوف كي يهدي هودا إيا جينيغا لو قايبشو تدكا كالي انتي قدن هدي قرار كاللو چيدو قبابة دي هدي لغو قدد ليو هدى الله دا قلوفتا هدي لغو ملقاحشو قريا نقوشة دي هدي لغو قوان راحشو قبل داي سيدي سي هدي لبا قرداي موتو شنبيرها قبراتية هدي قلو وحوي ديسو كل هدي قلير سوك اللهي لابتا اوغا قوحدو قربرار عالي سني هدو قوية تلا دي دا قول كيدو ديرا سيدي قيا دي بحن حلوية غنا كلي تلسكا وما دمر كل دحجرو إيش الصاو مريادو أنت آن هذا الكيس وحبك السوء علني أنت مركو هذا ليو هو سوء ويجيس أنت أما هنجري أما كرسي أما مجا وحلا نيس تريتشو أنت هسومبو هلك وديت أنت صور صلاه طب دهنا أنت وحكراتنا حالي قوبا لو تشيدا انت سوبا طبا يعضا وان حقيقا ايو واحد عايو ماركتي دي تشيرو رونو غانو ركيبا الى محمد سياد بره كا شالي تشيرينا وو قبي قوكو سابسي ياي ميد ما انت تشيرينا وو قوكو سابسي ياي كبر بعدي واحد ويان سيفو ماك فعلو مبو قبي قوكا هلا يقوف هيب اللي يدادو كهالي واو فعل كاوح اللي يماتا ومبو ايو كو سابسي ياي طب هذا انت امركو سمايو تاتك مربا انتو شيريا امبو سيرو فدود وحبو شيريا واي وحبو يقانا قول دلولة ديدا oo si yaro fudud buu qancinayaa wax horay oo moogtiin sida ay asaas u baynu sameeyayna brito ina tilay ka halka ka duseenada baa tan halkii baynu galeen tan tan waa khalas brito markay beero wadana wuxuu la waan yeeli lahayd soo hebel iyo hebel iyo hebel soo kuwan ima haystaan farqa iyo dacalada iyo dhinac oo kama aan daqaaqi waayay maalin bashanta oo isyaad waxay karteen ayuu dadka ku reebay dadkiina ku yimay ku jeesteray la wuu garanaya inay ku jeesteraan iyagu ma qiimeyn karaa yaa qaldan iyo xaq uu qaladku ka jiraa inta la isku jeedaa buu isagayna ma aragtay ayuu dhaqaaqaya guulkeedu dheeraa sidii geeyadii bixin wala iswaydiin kara wax la wanka geeyada bixin maxay ahayd geeyada bixin waxa la yidhaa waxa jira ceel la odhan jiray waxa jira ceel la yidhaa bixin bixinadu weliba way badan yihiin kay tahay anigu ku dhaydu ma aqaano laakiin waxaan uun maqli jiray geeya ceelka bixin joogi jirtay baa la yidhi waa la yimaadaa waa laga cabaa geeyadii baad meesha darkii bay ceelka dul joogtaa waa laga tagaa kalka dambaa lasoo noqdaa waa geeyadii oo halkii iska fadhi iska joogtaa haddana waa la tagaa waa la soo noqdaa berigaa farduu qiimay lahayn waa lagu dagaal geli jiray oo deegmay maqnaan jirino nin kalehi waxay ugu jiri jirtay dee waxay u joogi jirtay guriga ama meel ka fogeyn uu ka warayn jiray markaas dabadeedna markii kal kasta loogu yimaado geeyadii oo halkii iska joogta hal hays baa soo baxay la oranay war geeyadii soo macabto oo ceelka kama tagto oo culaad laguma tibo yacni ninkii lahaa war xitaa miyaanay colaadi ka dhicin ma ciddii lahayd meelay dagaal gelino aanu dabeeto u baahan geeyadan inuu maaragtay dagaalka u fuulo dabeedna waxaa ummaddii unbaa la leeyahay mar haddii taasi ku dhacdo taasi ku dhacdo taasi ku dhacdo sidaa loo galo sidaa loo gado ayadu maaragtay qiimeyn kari weydo xaaladda guulkeedu dheeraa sidii geeyadii bixin weligeed fal baa loo guntaa yacni uu nimankana waa dhaliishii dadka dhaliil maaha runtiye waa halka ay taagan tahay yani aqoon iyo aragti iyo siyaasad iyo mid walba ummaddu dee caawa kuma dhaliila halkay joogto waa garaadkeeda waxa weeyaan dee ninkii ka si yar baa loo khiyaamaynayaao kuma dhaliilo oo ila cidina waxba uma sheegina intii wax u sheegi lahayd waa ninkii ka sheekaynayay oo waa intaa indhaha ka ridaysay laakiin waa sidan dabeecaddiidu weligeed fal baa loo guntaa lagu guhaamaayey marun bay gadoodaa siday gees lo'aa tahay galab xiisaheedaa wakhtigu kaga gaboobaayey ninuun baa ku guuray iyada geedi waa weliye marka wiil ku guro naarta iyo godadka yahuuda ayay kii jannada geyn lahaa dayasha goobtaaye marka uu galaabuu iyaga guba yidhaahdaaye markay raar guraysaba nin bay gudub tidhaahdaaye waa sidaasoo waxa looga bartay had iyo goor innaga
ايا غوشين وحي يقول دررين ملقى لدي سارت وحد عاي هبل بحاش باك مسؤولة لكن هديو أبو بكر يمادو وحاس رعي وحد ويكره أبو بكر يمادو هذا واحد دوني روا واجب كوبني بموكت تبي تحاش بال الريح يا مركا ودي دم يستئ وداو عجيستو أبو بكر بالكين يوحى أبو بكر نمر كاسا لورنا يا تي واقوا اسمه تي أبو بكر يمي كم فيكون إما كاتي لاي كدو مارك بس أنا ولدي تبركين تي سقاطو سيحانا يا أو أبو بكر بعدك كوريا جينا يو كفلان هاوشي أمدو لقى السجاي وا تي تبي دمر كاسو يسجنا يسوق هذا نيا ولكن يقولون ان يكون هناك اشخاص يقولون ان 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 هناك اشخاص ويقولون أنهم يقولون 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 أنهم هل دونا إن الدولة أنو شدة شندي توسون وجود دينو، مركانين نلا دولة، يا نو بحنا، تكان اللي هلي مايو، لما ترى حاشو يبان واحد شندي ما نجيني سحاب ورنا يا، مركا سلام بوكر دجال يا تو يجي سايس دول سارو، أيو شندي يسوق كبودي يا بس ورنا إنت كله ويركا. مركا ويل كوجرون نارته يا جودت كيهودا. أي كي تشنّد الجين لهات أي شقاب تاعي، مركا أو جلابو إيه جوجو بيراه تاعي، مركا إيرار قريصة بني بيجودو بتراه تاعي، قبلنا أو جوجو أي خصيصا جاو عمرو، جرب دار نكى لغو بخرا جد ترويب، مرهدي أي دعدو نن آن وحب الله إيمان، حدي لسك عليه مسارو، إلا تتك وح وحلاجو سيا وح ولا يمي، ولا يدحلا يبان رياضة يو، نكى جوشة نكشت وحاش. يا طب تعرفت مركا تلاها هوش كورن سوري أبو كولا بعيدة يا بتي ما وياش بكا هاد الماي بسوق هذا يا أولي لو أن الحالة تلور ريال بيش أكو كيمي واتكد على الرمد ده ما من يا سياسة دي هاولو باهن أي الله يا والله هديه بلي من الله إن أنا وحاسة دي لايك أدعو مارت طب ترى يسقي باي ما نيو اللي سيدا لنورش كم سيرو دي مركا سو طب أنا أي أنت هدي ما يساعدو مارتي سأسولي قرب دار نكير لغو بخرا كيف تسروا؟ ملا لودرن يو عرش يو حبك شيء كينا يا يو ريو يو ت هول عد كلا قابل سنتعي. كرب تاني كي لغو بخرا كيف تسروا أبي؟ كرب مقاطع ياشي يو دتك أبيرا روح كورن. هل كان بيت كاسون بنتونا يا إنا شيء كو؟ أمد يا هاي إنجا دكتاتر كأبورة إنجا أبورة دكتاتر كأي كلي تلس كا إنجا سماينا. مركينو سماينو إيه قلباينو إيه هوباينو إيه قدماينو. أو دبعت بس قال كسيفته كلبه هو أو حجوم هذا عكته وحمريو أين هذا تعالى الله ثم هذا كن والله صعبنا يا والله مش حرضا يا يدو قلدين يا هيبال لجور راعيا يدو قلدين يا هيبال للدفاع يا يدو قلدين يا هيبال له هيلنا يا مركاسو مركا وح والبين عدت هذا ما يوركي وياه أيو سوونا مركا وحان وأهين أيو السوق هذا نيا قفك هدي أنا حرق قبته هذا وقفك تشرين إلا هذا مرة بس صعب أطاي استغفر الله يسوع حقيقة يسوع كتيريا وحورا يا وسعرا يا ولو مركا هلا وجادو دكتاتر كان نكلا يا دهاتي كود بني آدم كأبورة موتى نكا غلبينا نكلا نكا قام كسينا إنه حركها قوس جر ما قات ياش يودت كابير روح قرانة جنبني من الله صوبحين هدي قول الله جوابه مركو داو عجستبه هدي لوجر قراتيو استغفر عنان لجو قدبيا جارهم فيلنا يا قبله يا حديث عبال لولان لوغو غولا حارو كليغي إنو غورتي يهي مالين تها غنود إسا قودا وعي وغو وينا قيستيو إسلا تلو ما تمحا لغو عران تورو ما إنتا سا لغو تشاري ومحكمة با لغو تاغي ميا لغو عسيلي أو يبادو بسا وابا لصعبنا يا ولا حول ولا قوة إلا بالله
مركز وري وروحاني وأري وحماشة وحجرنا يابا إلا هذي وحجرنا يابا يكون قبل الله عين لو ويرك يعني أدخل دنت هاي يعني سيد يسوي وفكر يا وعي كابوكتي قبل أي هذي سعبال ولا لوجو قال حارو كل جي إنه جورتي هاي إنه كل جي وحبر آدم وهو شراء إنه يسوي كل جي هاي وإنت كلامي معنا الله هاي إلا هذي معنا لا هاي ونمعي وعي ورا الله هذا أدخل دنت هاي كل جي إنه جورتي هاي مالين تها جنودي مركز أو جدان يا جدان قاعد تقاليه أيوم بوحان جنا على هنسي كوريا مرك لا يدو مدحوينات أو كي حاشيو مدحوينا كحجينا كتر صدو أكيد ريراشو وسيرة كتر صدو أكيد قاري أو أجاسيما ما ديركتير بعمل له هالكن لقي الهدايا أو كتر صدو اللي هو ده كاجي كو أكو أو كون كلي إسكدة ما لي تدبو كورنا يا بابور كبح يا مركيس حابد الدور يا وين أنا قال لي إيه فسح قاطع يا بني ادم كحد يا معناه هو حويا ديكتاتور كما تشيرو مركا او غدان يا غدان كعن توغالي بين الباب كفرغليو اي لغا قبن وايو ايون بو وحان غانا على هين سي غرغورياي كل هادو تلابادا غرغورو غاتن يا بودو دحا غدان ليس لا تبي ويل غلبداي جير مر هادو تلابادا غرغورو او انت ليس كو جيدو اما له هردو او ماركت اوردكا هوستا كحدو مرو دمعي او تغي او جيتاي بون بالي اورد ورنيكي هورتا مي بلاد بشه توچه با وحا لگو گدلاسه او گار تهای گرهانی دو مر واردالش ایا گعن بقاب کید مر نوا علول گرع سیده ایا حال کو سو گلائه کل حد دانه ایمان که اگه گدین تلانه که گینین گرهانه تقیل لگو سحول لو گد باچیره ای نین هدو گو آن که یه شرعی گا گورع او چیدو هد با گورن دوالی یا هدو گو دفوران کهنو گعل نیمو هلو یری هدو گو باشا سی پیرو گودان هدی او کل قو إريجا جيديسن رونتا وحو أقول قولا يا ويقول دير تاهي قول دلولا قولا ما ها إيو قولي دا تالي كدان لو فيلين باشر ديا قالا تاق قالي نين كانو أينو على مسارة دو دوران ناي لكن أنو نقانو إنو قرعان يهي نين مرها دي او أولا شاي قرعانات و آن وحو هو سيو كاليشيرين سي لو صحو إيا سي لو لسعودو لما وايو وايو واد كتلا قلي سوحو سحاشي أنا أقانو حضور يا أون سيدا يا سيدا لولا حلو سيدا يا سيدا لا يلو سيدا سالو ودا سيدا سا وخلو دعسيا يعني ولا يقانا هل بابا سومالي دو تيري توچو نين لهي توچو نين لهي توچو نين لهي با توچو يعني توچو نين لهي با تبو كو مالو تبو كو مالو يعني نكاس باو يقان هل با لغا ماربو هل با مهما تا كو جيتا اورنايسا هل هدي دو تاي تاي توچو تاي oo ay qararto aanay maaragtay de aanay ogolayn in la maalo nin kale uu baa yaqaan sida loo liso wuxuu u raadinayaa si uu ku maalo isagoon baa markaa helaya sida ku maalana waa la yaqaan waanu maala qofkuna halka ma liito ikuligi baa guracnaado hadii aanay wax u sheelayn u qarsoonayn si loola socdo lama waayo laakiin ayaan daradu waxay ka dhacaysa marka guracnaantiisu aanay dhalasho ahayn لكن حالته هو سيء وأنا أدق له أوجين أي شيء أنا تعبت كأهين أرنت الوضع يحل كان وحي سو رنت أركي يو دنت أركي يو مركز هذا الشو أدق بلا ترى لي قهوة حاشو ولا لما حندر عرك سيق هذا وايو دوان وعالك أنا كو أرجع نريد مجال كون أنا كيسس كوالك وقرنا يا دنت لكن وش لقى مرة يا مكتي مركز أنا هدو فلك أكل دغمو ما هو حني وحكى له ما تشي ده وجرعناتي ولا شيء ويكوين تهذا برورتي أرجع كويني أرين هو هو سيسا أو أن ولي لا جرن أيا شرط ده حاشو أنا مكدور نول إذا هو حاشو ولا كلا كنت هذا مخايد الصاحب أو دبتنا إذا هو الصاحب ريا أنا حاشو مخايد يعني وضن ما حد كهذا يسابه ورناه هذا أنا كل شيء سبارك هنا أنا بركة روح عندك كل شيء سنين لا وضو لكن قولك كلا كنت تري صاحب طب إن أنا عمرك على ده هوش يعني سكوا جينا إنه ود وحده ما أتنا كده واحد قال ليس ود ما إنه ود حلينا يعني وحب جارو بعشرة وهي مركز صوت لا يكاد يقول ترى أقوى أنا سق أقوى أنا تعدو كل ود لكن أي شرطة هاد بقيت اسمع اسمع أو هذا قول تدلي يا هاي ميان جيتي بابو ورلدو كل نواعين قول ميكان جيت شيئا يا جرانجر مونايسان جودبن iyo cod laba geesa iyo guurti kala soorta garnaqsiga mudciigo tashiga gooni uga shawray geeda laba madaacalay hadlo dhaabad ba aan geystay
كلا غوراشو ميرتي يو روغال لا اسلا غورغوراي مهما هو دا غوره يا غباي راعراعي غودون دعاي خوبال يا غوان لا اسكو غعان قاداي شان غودو مرتي دولهدahay iyo gororka suugaanta gedda hadalka loo roga gasho iyo marin gubaadeed gobanimadu waa libin ku taxan geedi nololeed waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn geedumbu kale yahay khalqigu maalintu gado gudoonkeedu waa faral siyaa loo gafaajirine marka uu gabaabsiyo xilliga laga guweynaaday ayuun baa ninkii gudan karaa dhan ugu guura gobanimadu wax kale maaha waxa weeyaan waa qaab waa geedi ka mid ah geediyaasha nolosha oo marka hankuna ka weynaado baahiduna ay ka badato habkii markii hore loo dhaqnaa ama kooxo ama qabiilo ama kuwa ka dambeeya gumaysiga marka ay noloshu sidaa isku bixin weydo ee qofkuna ka han weynaaday ka garaad sarreeyo habka nololeed ayuunbaa kan kale ee gobanimada ah loo guura dabadeedna maalinta loo guura ee lagu dagaalamo ee nafta loo huro dee bani aadamku ujeeddu ka leeyahay inuu ku dhaqmo u raadinaya ma caabudayo moogti mana ahaa haddii ilaahay ka dhigo sawir intuu soo dhigo sidaa u daawanayo inuu ku dararaya ujeeddu gadashadeeda iyo inuu wixii ay u baahan tahay ku iibiyo ujeeddu ka leeyahay